see the country up here, but I don't know what it is. السلام عليكم وني بسلامي دمان أصحاب تقاليدا إيكو حرن يوتيوب كيغا فايس قلبي فايس قلبي أوفيشيال سو جايز مانتي وحان دوال تقينا كود لوليو ما دام حلفة لوكو قوانين مقالة ده خداني وحاوان نفتينا يا ودوال تقينا صح سو وانا كاسا إن شاء الله فرانك وبحينا سوري معانا سو قاوينا حسوسي سو جايز نرسو ده guys waan saabaxnay laamigan soo qabanay darawalka waa saacad saa waxaan soconaa beerta qofka badan kale lees kala toogay tahay kale kana dhigay beerta qofka badan ta horo soo dhigay ayaa rabaa marka la soo rukso galo dabaan soo guys nala socda nala socda wala guys bye ugu dambeyntii guys waan imaanay meesha aan soo socnay halkeenii hi maanta waa kowda luuli maxaa dareemaysaa maanta farxad aan dareemaynaa waxaa dareenaa qofka seeso waxaa dhahaynaa sanaduuro wacan sanaduuro wacan insha allah kuwa dadkeena dadkeena qofka allah naga dhigo wadankeenana allah noo hagaajiyo ilaahay sanadka kale caafimaad aan ugu gaarsiiyo okay hay farxiyo maanta waxaa dareemaysaa ay kowda luuli ka soo qayb gashay calanka soomaaliya okay wali soo muujiye hay meeshaan ka waran aan ku keeno quruxda badan maadaama aad noogu imaatay safar dheer kadib noo imaatay makeeshi beertan sankalaad inta leeka nuuri amalaynaa ya hay sucad biyaa ay cabaysaahe soomaaliya dartiina meeshu taagnahay dheh aada kuleel u yahay maantay waa la soconlayahay keligee meeshaan fadhiya daa wax meeshaan joogo saasmaaha saawarma ku sheegay farxiyo sucaad afnaan dhammaantooda waan kasoo tegay intaas kusoo fadhiistay soo gaas maxaa gurigeyga maada mase intaas ku jooga cirka dhan nooca itinks cirka waxaa kasoo socdaa maleyna roob ama dir ma su'aalaha weydii lahaa mooba joogaan labada qofoo iyo labada qofoo kale waxay mooba hayo ha waa weydii lahaa mooba people ba soomaali lay gato soomaali hada question hada iyo lay hayaa bukulaha I don't know ma garanay dis xalan oo yidin kuna dhaadi halkii maal kare way soomaali sarti qaadin ku as ilkooda ha xitaa mid waa qana mid ko kulaha inuu yani country waa dareem karaaba ma karanaayo xanaa qulee waana barabu maxaa xanaaqsanaa anyway socdo caan igoo hore u sheegay meeshaan lebiga gadanbo iyo
so beautiful walaa sanqalaad meeshaan leba idinka nigu quraxanba inta kale aa qabta saxaad weydaash meel dhismo jeedin markuysin saad saad meeshay fadhiisan leya kasoo liishay Bye guys! I'm from St. Cloud, Minnesota, and my name's Emily. I'm also from St. Cloud, Minnesota. My name's Taylor. I'm from Sartell, and my name's Sophie. Hey, فايس كورن يا مانتا مانتا والله ارتو انا فرحانه هاي هاي بس عقب فرحانه هاي مانتي لايك كريس دي هي هاي كود لي دي بس تبدا انا سايني بس كلاود اسراسني يعني فيديو اسمي مي صور اسمي قالني سومال سومال نمكري حسب راسني يعني مرة راسني قوي اوكي Hi, look at the matter. Hi, So, maxaa hore qadarkay u dhahay adduunyada baa walaal lagu yahay. So, waan idin salaamaa dhamaantii waxaad leeyahay wadaaf dhanuma fashion. Bye guys. See you another video. Bye. Bahal midahay ilmaame. Inaa u hambliyaa yarba Soomaali meel kasta oo joogtiin mar kale. Waxaad leeyahay Soomaali Maxamed meel kasta oo joogtiin. Waxaan igu hambliyeenayaa code